10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Waana wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka magacaygu waa Ifraax waxaan rabaa maanta inaan la wadaago barnaamij gaaban oo ku saabsan waxbarashada isweydii adigu maxay tahay waxbarashada sidee wax loo bartaa maxaa weeye muhiimadda waxbarashada qodobadaas iyo kuwo kale ayaan doonayaa inaan la wadaago maanta haddii aan ku bilaabo maxay tahay waxbarashada waxaan rabaa kuwa inaan qiso yar in la wadaago oo aniga gaar ahaan ii ah alxamdulilah inkastoo annaka waan soo qaxnay dagaalka sokooyada awgeys waxbarashadayda dhinac ooguma dhicin waalidkayga iyo anigaba aad baan ugu dadaalnay dugsi hoose iyo dugsi sareba waan soo maray markii aan jaamacadda bilaabay waxoogaa detour nolosha ila qaadatay waxaan ku noqday hooyo 20 jir anigoo waxbaranayo markii ugu horreysay waxay danta igu qasabtay inaan waxbarashada iska joojiyo markii dambe waan ku laabtay laakiin aad bay u adkaatay single mother ahow shaqe maxaa la yiraahdaa waxna baro markii ugu horreysay waan damcayna isku wado way ii suurtageli weyday mar waxaa jirtaan waxbarashada dhanba iska daayabo laakiin noloshana way ii dhadhami weyday waxaan isiri maan kasta ma call center baad aada Ifraax intaan keliya maa nolosha noloshana qaraar bay ila noqotaba marna waan damcay inaan shaqadan part-time aado iskuulkan part-time aado laakiin waxa maadadan baranaya sayniska marna galaas wuxuu leeyahay subaxda galaaska galaaskiisa kalena waxaa waaye galabta ma subaxdaan shaqeeyaa mise galabtaan shaqeeyaa maalinka dhan iskuulkaa layga rabay iskuulka waxaan dareemaba inaaba loogu talagalinbo dad hooyay aabba ah markii dambena shaqada waa iska daayay laakiin nolosha aad aad cariiri u noqotay markaasna waxbaro keliya ma buugyaashaan cunaa cariiri bay igu noqotay nolosha markaasna laakiin waan adkaysaday danta waxay igu qasabtay inaan shaqada ku laabto waayo buugyaashan lama cuni karo wiilkana hooyo waan ku jeclaa hab aan ku siiyo caloosha cunto ma gelinayso markaa shaqada waan ku laabtay part-time baan shaqaynayay saan u wada haddee 8 sano igu qaadatay waan dhameeyay marka waxbarashada agtayda meel weyn bay ka taalaa aad bay muhiim iigu tahano marka waxaan rabay inaan la wadaago oo in sheego ahmiyadda waxbarashada horta sidee wax loo bartaa haddii aad weligaa waxba baranin aad buug iyo qalin aad soo qaadan horta koowaad inaad meel ka bilowdid waad inaad bilowdid inaad go'aan gaartid aadaad waxbaan baranayaa aad markaas qorshe aad suubsatid sidaad wax u baran lahayd waxaan kaaga sheekayn karaa inay tahay wax aad u adag waxbarashada aan in badan la ku faayo oo lagu jabaayo oo danta kugu qasbayso inaad mar kasta haddii wax muhiim kuu tahay aad kacdid adigoo disappointment iyo calool xumo iyo wax badan ay kuu imaado haddii aad rabtid inaad waxbaratid go'aanse inaad waxbaratid haddadan iskuul isku soo qor haddadan aad go'aan gaar qorsho subso kuna adkayso balaankaas ha ka leexanin wax kastaba ku soo marabo waddadaas toosan ha ka leexanin wax badan waa la kufi waa la dhici nolosha dhinac bay kuu tuure nolosha sidaas keenaysad laakiin qorshahaada ku adkayso go'aankaadana ku adkayso inaad waxbaratid aad bay u adagta waxbarashada waxbarashada laakiin faa'iido badan bay leedahay waxbarashada heerka sare oo jaamacadda haddii aan ka hadlin xataa waxbarashada kow laga bilaabayo wax inaad qortid wax inaad akhrisid taasna aad bay muhiim u tahay dad waxaan horey la kulmay oo alxamdulillah aniga yaraan baan waddanka kasoo tagay oo ayako weynaan kasoo tagay oo waxba baranin oo meeshaan markay imaadaan danta ku qaliftay inay horey shaqo ka tagaan ay wax baran karin oo markaasna warqada markaa loo soo diro warqadahooda ay akhrisan karin application markay buuxinayaan ay buuxsan karin ballamahooda markay telefoonka hadday rabaan dhaqtar inaa loo waco oo telefoonka inay dhaqtar wacaan ay wacan karin dhaqtarkooda marka waxbarashada akhriska iyo qoraalka iyo dantaada guud inaad adiga qabsan kartid oo dantaada adiga gaar ku aynaad qabsan kartid way muhiimadeeda tahabo waxyaalo waxaa jira dad kale aad rabin inaad la wadaagtid qof kasta warqadahaad kuuma akhrin karo warqadahaada kuuma qori karo
private information kaada ma aha inuu qof kasto oo inuu haysto waa adiga inaad noloshaada aad inay qaas ku ahaato marka waxbarashada kaliya ma aha inaad heer jaamacad aadid oo dhaqtar aad noqotid mise macallim aad noqotid waa inaad dantaada xataa kaligaad qabsan kartid laakiin jaamacadana waa loo baahan yahay dhaqtariintana waa loo baahan yahay macallimiintana waa loo baahan yahay alxamdulillah aniga waxbarashada waxay ii ogolaatay inaan anigana hadda waxbaro yani macalliga aniga ardayga ahaa shala haddana maanta macallin baan ahaa aad baan ugu faraxsanahay waan malaynayaa in adduunkan haddee waa inay shaqo ka fiican jirto macallinimada taas aan dareenkayga ku leeyahay inay waxbar inay macallinimada adduunka ugu fiican tahay wax shaqo la qabtaba waxbarashadeeda waxay ii ogolaatay ay ii suurtagelisay aniga inaan macallin ahaado oo aniga inaan hadda dad waxbaro waxaan maadada aan dhigo waa chemistry waxaan ka dhigaana dugsi sare oo ku yaalo Mareykanka af ingiriis baan ku dhigaa adiga 99% maaninkayga af ingiriis baan ku hadlaa marka waxaan ku leeyahay waxbarashada aad bay muhiim u tahay waxay u baahan tahay dadaal miiran waxay u baahan tahay waqti badan waxaadna ogaataa haddaad in yar in yar xataa galaas u qaadatid mar inay kaa dhammaan doonto haddaad ku socotid haddaad ku socotid mar bay kaa dhammaanaysaa guushaad waad gaaraysaa aqoon la'aan waxaa la dhihi jiray waa iftiin la'aan runtii way tahay iftiin la'aan markii haddaan in kaga sheekeynayo dadka warqadahooda akhrisan karin mise ballamahooda telefoon ku qaban karin taas waa mugdi waa iftiin la'aan marka inaa waxbarashada aada muhiim u tahay sidaas aad ku ogaanaysaa haddii aad doonays wax inaad baratid bilow go'aankaas gaar meel ka bilow in yar kuwad marba waad gaari doontaa dhammaadkeeda aniga waxay ugu qaadatay 8 jaamacad adiga loogu talagalay 4 waxay ugu qaadatay 8 waa idanta noloshaaka igu kaleeftay inaan hooyo ahaado inaan shaqeeyo marna inaan wali damac weyn igu jiro oo waxbarasho ah ana idantaas kaleeftay sidaas laakiin niyadeed markaas waxaan galiyay way dhamaan doontaa hadaan socdaba way dhamaan doontaa wadadan hadda wadada ku sii xigtana insha Allah waa u gudbay tan ku sii xigtana insha Allah hadda daktaraysa farxina magac lagu kordhiyana waan doonayaa waan rajaynayaa marka inaad niyeysatid meesha gaarisid guushaada inaad niyeysatid inaad ogaatid inaad gaari doontid inaad quusanin inaad lagaa dhadhicinin xataa meel ma gaaraysid dad badan way jiraan oo ku dhahaya aniga horta waxaa ligu yiri markaan kow ilmahayga dhalay waxaa liyana ma waxbarashaad weli rajaynaysaa naa sheekadaas way dhammaatay nagada hooyo baa tahay haddee yaa dad badan way jiraan niyadda kaa jabinaya waa inaad is-ilaalisid oo aad maskaxdaada iyo xamigaada aad ilaalisid dadkaas ku dhahayana ma suubin kartid ma gaaraysa heerkaada aad iska fogaysidbo qa waxay yihiinbo laga yaaba qaarkood inaybo heerkaadaba inayba yihiinbo dadka sidaas niyadda kaaga jabinaya waa inaad maskaxdaada niyadaada iyo xamigaada waa inaad ilaalisid waayo go'aankaas adag inaad gaartid wadadaas inaad ku socotid qodobka kale aan rabay inaan wadaago waxaa weeye maxaad wax u baranaysaa waxay ku xiran tahay waxbarashada muhiimadeeda waxbarashada adiga keliya kuguma saabsano kuguma koobano dadka kula xiriira xataa way ku daawanayaan haddaan ilmo yar baan haystaa oo go'aan maan kastaba ugu idhahaa markaan jaamacadda aado waxaan baran doonaa markaan jaamacad aado wuu niyeysaday inuu jaamacad aaday wuu ogyahay inay nolosha qayb ka mid tahay oo next step inay tahay markuu dugsi hoose dhameeyo dugsi sare dhameeyo markaas kabacdi inuu jaamacad aaday walaalkayna wuu ogyahay walaashayna way ogtahay dadka kugu xiriiro way ku daawanayaan waxay kaa dhiganayaan role model tusaale waxbarashada waxay also ku suurtagelinaysaa inaad bulshadaada ka mid ahaato inaad bulshadaada wax u tartid waxbarashada keliga kuguma saabsano sidoo kale waxbarashada waxay kaa dhigaysaa qof xor ah oo adduun weynaha meel kasta waxbarashadiis la aadi karo aqoontaada meel kasta waa la aadi kartaa meeshaad doontid xamigaada ku siiyabo waa la aadi kartaa bulshadaada xataa waad ku caawin kartaa communitygaada xataa waad u shaqayn kartaa waxbarashada waxay u tahay fura noloshaada waxaad noqon kartaa siyaasi waxaad noqon kartaa ganacsato waxaad noqon kartaa qoraala oo bulshadiisa bedelayo waxaa jira nin Mareykan Frederick Douglass la dhaho wuxuu ku dhashay slave adoon hooyadii adoonsi baa waddankan ka jiray hooyadiisi aabihiis adoon bay ahaayeen isagana sidaas buu ku dhashay wuu ka cararay wax buu bartay ilaa iyo haddaba sheekadiisa waa la hayaa wuxuu dhintay 1895
wuxuu ahaa social reformer bulshadiisu wax ka bedelay, wuxuu ahaa qoraale writer buu ahaa, wuxuu ahaa philanthropist bulshadiisu adeeg wax siin jiray oo dadku community-gu wax siin jiray, saka iyo charity badan buu bixin jiray. Waxbarashadiisa uu ogolaatay waxaas dhan inay u suurto gasho inuu wax qoro, inuu bulshadiisu wax ka bedelo. Marka waxbarashada heer dheer baa lagu meel dheer baa lagu gaari karaa. Taariikhda bini'aadamka markaad fiirisid, dadka wax nolosha ka bedelo waa dad maxaal yiraahdaa ogaa oo xamiyeysay inay wax qaban karaan, inay nolosha wax ka bedeli karaan, wayna suubiyaan. Dad kalena wax ku dhahayaan ma suubin kartidna ma dhegaysan, wadad toos bay ku socdeen. Marka qorshaha marka muhiimadda ugu weyn waxaa weeye inaad go'aan gaartay inaad wax baratid, markaasna wadadaas toos aad ku socotid. Qodobka kale aan rabay inaan la wadaago wuxuu ahaa maxaad wax u baranaynay? Laga yaabaa inaad joogtid waddan waxbarashada aad u adag tahay oo dowladda aad caawin ku caawinayaad haysanin, oo waalidkaadana dad adeedan yar oo wax badan haysanin ay yihiin ay kuu suurtagalayn inaad wax baratid. Waxaan kugula talin lahaa inaad hamigaas uu kaa dhumin, aad weliga aad riyaysatid oo niyaysatid inaad wax baran kartid. Waxbarashada keliya iskuul inaad aadid oo macalin hor fadhiidid ma aha, way fiican tahay inaad iskuul aadid oo macalin hor fadhiidid oo aqoonta sidaas aad u heshid, laakiin waxbarashada ma aha kuma koobna keliya class inaad aadid, meel kasta waxaad ku baran kartaa, gurigaada waxaad ku baran kartaa, buug haddaad qof oo dariskaada mise saaxiib kula ah oo wax baranaya, xataa haddaad bugaash wax ka qoratid, haddaad dhahdeed kan muxuu yahay, dadka haddaad weydiiso su'aal most of the time oo dad badnaan way ku jawaabayaan. Dad way jiraan dad haddee oo niyadda kaasi dilaya, dadkaas ha u bixin, ha u dhegaysanin, dadka ku caawinaya oo ogol inay ku caawidaan keliya maqal. Qofku weydii kan muxuu yahay, eragan micnaheeda maxay tahay. Hadda mar dhow haddayd waxaan la wadaagay inay Soomaaliga banaanta maanika waxaan ku hadlaya af Ingiriis 900% af Ingiriis baan ku hadlaya, mar qaarkood ereyada Soomaaliga way iga dhumayaan. Qofbaan weydiin hebel maxaa la yiraahdaa waxaas af Ingiriis, saas baa lagu af Ingiriiska ereyga saan waaye, af Soomaaligiis maxaa waaye. Dad qaarkood way kugu jeesjeesi, waxay ku dhihi tanu ama af Soomaali ma taqaane, qurba jooga wayba dhumeen, qofna wuu kuu sheegi, qofka wax kuu sheegaya oo ogol in wax kuu sheego qofkaas kaliya maqal. Qofka kugu jeesjeesayo ku xumeynay ha u bixin, ha dhegaysanin, asaga u taala. Dadka fiican kaliya oo wanaaga wada, dadkaas kaliya dhegayso. Dad waxaa jira laakiin ayako opportunity haysto oo waddankan aniga haddan joogo mise wadamaha kale adiga first world adduunbaha koowaad oo weli wax baranaynin, dadkaas waxaan rabaa inaan ogaado maxaad wax u baranayn? Ma shaqadaad laajeega yarka aad soo qaadanaysad keliya maa kugu filnaaday? Mise waxbarashada hami uma lihid? Mise uma malaynaysid inaad wax baran kartid? Dadku waxaa jira markay dugsi sare ay dhiganayaan wax badan ay la kulmaan oo niyadda ka jabiyo, oo markay weynaadaan hadday high school diplomada soo qaataan madhaanba iga daaba horta waxbarashadaan waan haysaa warqadan yarta tan baan ku shaqo tagayaa keliya. Marka uma malaynay dad inay jiraan wax baran karin, dadaal bay ku xiran tahay. Dad way jiraan wax dhaqso wax u qaato, dadna way jiraan waqti badan ay ku qaadanayso. Waa inaad is ogaatid midkeed tahay, adiga ma dadaal badan maad u baahan tahay, waqti dheer maad u baahan tahay, mise qofku horey wax ku qabanayo ma tahay? Mar qaarkood waxyaalo qaarkood aniga way ugu adkaan jireen, horey uma qaban karin, laakiin waxaan ogaaday dadaal inaan muujiyo waay. Maxaa la dhihi jiray af Ingiriis, waxay dhahaan hard work beats talent anytime. Okay, so hard work waa dadaalka shaqada aad suubinaysid beats talent. Talentna waxaa waaye qofka dhaqso wax u qabanaya. Dad waxaa jira aqoonta dhaqso u qabanaya, dad waxaa jira basketball si fiican u ciyaaray, dad waxaa jira football si fiican u ciyaaray, laakiinse hadday dadaal muujinin qofka like talentkaas haysanin mis oo dadaal badan muujinaya wuu ka sarreyn karaa maanin. Markastaba hard work baa muhiimadda, dadaalka muhiim ah. Marka haysnihin wax ma baran karay, waan weynaaday, hooyo baan ahay, aabo baan ahay, way idhaaftay taas. In yar in yar meel ka bilow niyadso. Haddaan opportunity haysan oo aan weli hooyo aabo noqonin, opportunity-gaada ka faa'iideyso. Qof yar haddaad tahay oo weli waqtigaada aday aad leedahay, lacagtaada weli aday aad leedahay, aad reer aad ku biilanaynin, waqtigaada ilmo aad la wadaagaynin, waqtigaada ka faa'iideyso. Waxaa kuu diiday inaad wax baratid. Waad suubin kartaa, waad gaari kartaa, waqti dheer ha kugu qaadata xataa 10 sano degree-ga ugu horeeya ha kugu qaadata xataa 8 sano, almost 10 sano ay ugu qaadata anigaba.
waad gaaraysaa mar hore u soco. Intaasaan ku soo koobaynaa maanta barnaamijka waxbarashada. Insha Allah wiiga dambana mawduuc kale ayaan siin diyaarinaynaa. Subscribe, like, share garee videoga nala soconaa Sona Productions. Haddaad su'aalo qabtid comment ku noo dhaafa. Haddii kale kulan dambe next week mawduuc dambe ayaan soo gudbin doonaa insha Allah. Haye, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtid.